gudoomiyaha xogeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed maama Madiina Maxamed Goonyare oo shir jaraa'id maanta ku qabatay xafiiskeeda ayaa waxa ay sheegtay in aysan waxba kama jiraan ay yihiin urur gooni isutaag ah kuwaayo ay sheegtay in ay lidi ku yihiin habsami socodka iyo waliba horumarinta haweenka qaranka Soomaaliyeed waxaana ay carabka ku adkaysay in ay wax dhaqdhaqaaq shaqo ka wadi karin gudaha caasimada iyo waliba gobolada dalka iyadoo ay ku tilmaamtay in ay tahay mid sharciga ka baxsan gudoomiyaha xogeenka koowaad ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed maanta waxa halkaas shir jaraa'id ku qabannay xarunta dhexe ee ururka taas oo uga hadlayno buuqa iyo fowdada laga wado magaalada caasimadda ah oo loogu magacdaray doorashooyin aan u arkeyn inay tahay qaran dumis taasoo runtii ay tahay in laga feejignaado cid walba waxay rabta inay caasimadda ka sameyso caasimadda dowladdii waa ka dhisan dowladdana waxay u baahan tahay in la ilaaliyo nidaamka ay samaysatay oo maanta lagu dhaqayo waxaan rabnaa inaan beenino howlaha been abuurka ah oo fowdada ah ee hoteelada laga wado oo la leeyahay waxbaan isku dooranaynaa haddii gobolka doorasho ka dhacdo gobolka banaadir doorasho haddii ka dhacdo ciddii abaabushaybo wuxuu arrintaas u noqonaysaa xafiiska gobolka banaadir ee haweenka ee ma aha mid yacni ku aadan ama cabirkeeda looga qaadan karo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed doorashadiisa waxay ka dhacaysaa Muqdisho iyadoo ay kasoo qayb galahayaan dhammaan dowlad goboleedka ururada haweenka qaranka Soomaaliyeed ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay matalaadda horumarinta soo dhicinta xuquuqda haweenka Soomaaliyeed waxaan mar labaad rabnaa inaan farta ku fiiqno dadka ka dambeeyo oo qaran dumiska ah oo rabo mar walbaba inuu caasimadda ay fowdo ku jirto dadkaas waxaan uga digaynaa inay lugaha kala baxaan horaa hadal loogu dumin waayo dowladda qarankeenna hadalku ma dumayo haweenka Soomaaliyeed waxay difaacaan garab taagan yihiin dowladdooda federaalka Soomaaliya uu madaxweynaha u yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra-iisul wasaarahana u yahay Xasan Cabdiraxmaan haweenka Soomaaliyeed halgankooda ma aha mid ku soo aroorayo gobol keliya annaga ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed gobollada dalka oo dhan ayaan ku leenahay laamo waxaan ku leenahay faruucyo wuxuu ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ka dhisan yahay ilaa heer degmo ee dalka Soomaaliya waxaana dooran karo haweenka xubnaha ka ah ee ku nool gobollada dalka oo dhan cid aan xibir ka ahayn ama taageero ka ahayn kama qaybgeli karto wuxuuna ururka diyaar u yahay inuu doorashooyinkiisa qabsado kadib markuu gobollada uu soo dhiso oo gobollada aado oo ergooyinkii gobollada ka imaan lahaa lagu soo dhiso gobollada dalka ama dowlad goboleedada waxaa foolxumo ah in waxaa bushada loo caalwaayey oo meelaha ka qaylinayay rag mucaarada inay soo baxaan haween mucaarada ay garabka haystaan ay haddana fowdo rabaan inay waddanka uga dhigaan ma noqonayso waa ka soo horjeednaa waana beeninaynaa waxyaalaha ku tiri kuteegta ah iyo waxyaalaha la soo yamyamay oo la rabo in qaranka lagu dumiyo war may u raacsantiin haweenka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin garab taagan yihiin halgan weyn ugu jiraan inay ciidamada qalabka sida ee difaacaya qaranimada Soomaaliyeed ayaa haweenka Soomaaliyeed u taagan yihiin inay garab siiyaan horan u siin jireen waxaan rabnaa inaan cid kasto maqashiino waxaan rabnaa inaan ciddii waday iyo inta kaloo dhagaha u taagayso
إن أي تاي هولها صعدة هولا قرن دمزة أبابل لقدم بيا أي تاي مرة صعنا يسوع هدي ماشان أبابل لهو قبتنا وحي كنا قنا يسا قبل كبنادل أوركي لقدم يسوع أما وحي عدي اسمك عوضة وإنا حفيزك وإنا حفيزك قبل كبنادل هواك إسك حاضر يعني ururka saxda ah waa midka ay gudoomiye ku xigeenka tahay maamul madina maxamed goon yare iyadoo ay ogsoon yihiin dawladda federaalka Soomaaliya qaramada midoobay jaamacadda carabta iyo wariyaha maamul goboleedyada dalka عبد الله عبد الرساق هذا عزاني تيفيق عالمي جاي ستار مقالة مدح للدلكة إيه مقدشو.